ayadoo dhawaan ciidanka booliska Soomaaliya ay shaaciyeen in wixii ka dambeeya 12ka malixda habeenimo aysan magaalada Muqdisho ka shaqeyn karin. Gaadiidka bulshada u adeega ee loo yaqaan mooto bajajta ayaa waxa arintaasi cabasho ka muujiyay wadayaasha mooto bajajta, waxayna raadiyo kulmiye u sheegay in arintaasi u arkaan mid qaldan, ayagoo codsaday in booliska Soomaaliya ay la yimaadaan qorshe ka duwan kan hadda ay ku sugayaan amniga caasimadda. Maalintiiba haddii la shaqeynayo habeenkii la shaqeeyaa, haddii habeenkii la shaqeynayo maalintii lama shaqeeyo, ma fahanta? Laakiin aad waxaan farxsanahay aniga marka to lix saacayga booliska afayeenka asiga nitrigiita ayaa shaqo karamnaa lix saac wax ka dambeeya shaqahana siiya asiga. Aniga bajajka waxa dhigaynaa shaqahana siiyo, sababtoo ah ciidankii ayuu maaray ula ayaa haddana bajaj moodul oo nuuto faragalay. Haddoo bajajka soo faragashada waxa waa dhibaato, sababtoo ah cashuur anaga la rabaa sanadka lacagta oo buugga oo dhacda maxaa la rabaa cashuur anaga la rabaa. Haddana waxa kaaga dara taraafika joogo, mini GBA joogo, marka dadka hadaan layskala hadlin. Haddana habeenkii inaan shaqeyno habeenkii waxaan ugu kalifaa adkirigaaba ka shaqeyn la'aanaan anaga lacagnoo duurayna haddii galana waa ku dilaynaa. Yacni aada ugu xumaa marka ergaasaad markii erga la dhahayo waxay ku fiican tahay in amniga la sugo. Waxaa la rabaa 24 ciidan heegel u ahaada, waa ciidanka horta mujaarka muxuu u qaataa oo 24 kaliya in oo magaalada inoo ilaaliyo wadooyinkana oo ilaaliyo dhamo wanaagsana wadada la xiran, sababtoo ah ugu yaraan adiga taqriiban 3,000 oo mooto habeenka shaqaysa jirta xilligaas. Hadda maanta waxay ku qasban yihiin inay soo fuulaan, marka in loo xiro 10 qof oo lacay 3,000 oo mooto 3,000 oo dhalinyara waxay shaqaysa jireen waa wax qalda. Si kale inay dowladdu u maareyso yaa ila haboon. Aniga dadka shaqeeya kuma jiro habeenka maalinta shaqaystaa, laakiin in 3,000 ama 4,000 oo mooto habeenkii loo dhigo dad laga dhigay hobsan shaqala'aan 10 qof oo lacay 20 qof oo lacay awgeed dowladdu way awoodaa inay dadkaana fasaxda shaqaystaan. Tuugadana ilaahay kuma danaa ay buriyaan. Dhalinyarada ayaa sheegay inay ku dhibi yihiin isticmaalka wadada si joogtaana ay u bixiyaan cashuurta gaadiidka. Waxaa laga yaabaa in macnaha suuqa maalintii kugu xumaado ilaa iyo gelinka hore ilaa 9 saac suuqa kugu xumaado, laga yaabaa inaad macnaha habeenkii suuqa kuu fiicnaado ilaa iyo 6 saac u gaarto. Hadoo guriga u hoyanayo laga yaabaa macnaha lagu qabto lagu xiro awalay macnaha jidka macnaha halisnaayeen oo biyo fadhiya oo meel kasta dhibaato ku jirno. Saacadda aan taagana waxaan kaala leeyahay daljirka daasoon, hadda waxaan soo dhiibay canshuurta dowladda, ayaan soo dhiibay $15 hadda hadda soo dhiibay. Saasay tahay daljirka ay hadda mar la ayo biyo yaalay iska dhaaf magaalada inteeda kale. Saasay tahay waxaan lagu sii diray bandow aniga bandow ijid in laga xiro maana dowladda wax kale ayay noo qaban kartaa oo aheyn in jidna laga xiro iyo in macnaha oo biyo nalaga qaado. Dowladda sababta bandow u soo rogtay waxay tahay inay amniga sugto tuugada ay la dagaasho. Wallaahi waa waxa inta badan tuugada ay adeegsadaan. Wallaahi waa runtaa, dadku isku jiraan qof fiican iyo qof xun isku jiraan. Marka dadka xun iyo dad fiican mala kala dowladda ma kala taqaan waa sax, laakiin waxaan ka codsanaynaa in qof walba baaritaan lagu sameeyo, mootiis la ilaaliyo, taargiis la fiiriyo, waxa la wixii qofkaas la soo gudbanaa dowladda ku qaado. Soomaa inaa adiga dowladda la shaqeysaada wixii mootidiisa dhac ku geysanaa aad ka qabataan kugu yaalan. Waa sax, waa su-aal fiican, laakiin ciidan hadda la aamini karo dowlad ah oo maanta isku aamini karto male. Ninkaa tiraahdo warniyo saan u jiraan waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo niyo ikata inuu ku yiraa laga yaabaa oo sagal ku arkay. Ani haddaan kula hadlayo waxaan deganahay Hurwaay, saldhiga Hurwaayan deganahay, agtiisaan deganahay. Ciidan aan u sheegay maalin waxaan niyo meeshaan dhibaa ka jiro nalaga qabta. Annaga waxay u jawaabeen, aniga haddaan aan kula hadlayo meen kuusha waxay u jawaabeen niyo annaga waxaan nahay booliis kadaba tagala inaan ka hortag maliyo. Dad aan jaamka maalintii ka cabsada iyo kuleelka maalintii jira daraaddeed u sameeya. Marka dowladda ma ahan inay ku mashquusho macnaha mootaaleyda iyo arrimadeeda inay ku mashquusho ma inay amniga qaab kale loo sugo amba ninka amni darada ka shaqeeyahay in lasoo qabtay ahayd. Aniga ahaantayna haddada maantada u jeedid jidadka lama mari karo sababtoo ah dadka habeenka shaqo jira oo dhan maalintii soo baxeen. Waxaan dowladda u sheegi lahaynay oo dowladda ka codsalaynay inay fasaxdo dadkaan habeenka shaqaysta, laakiin qofta amni darada ka shaqeeyaysa in la qabto oo sharciga iyo wuxuu ka qaba la marsiyo waa jeclaa lahayn. Midda kale waxaa sababay habeenadii inaan la mari karin meel la rabo iyo hadduu laahay kuraa inaan meel rabo aan la aadi karin haddadan meel walba sababo biyo daraadood. Marka waa in dowladdu ay ku mashquusho dadka amni darada ka shaqeynayo kale iyo jidadka sida loo dayactiri lahay. Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.